قفك أصغو حكمة أديك سنكره يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤتى الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا بو إلهي روح إلى حكمة سيو خير بدن بو إلهي سي وحال يري كبر إيه صدوه ديت با اسفهمي واين حوغا صدوه دي با كوير كلكلاتي gabadhi way ku yar adkaatay gabadhina u dul qaadan weyse gabadhi waxay jeclaysatay marka maadaama sodohdeed ay ku adkaatay inta badan qaaliban gabadhi iyo sodohdeed xoogaa waa ka yar dhaxeeya in badan oo isku fiicanna way jiraan waxay go'aansatay inay sodohdii disho waxay u tagtay nin geedi iyo waxan gado waxay tiri waxaan rabaa sun dadka disho oo khatar inaad isiiso ninkii markuu waxaan nin xigmad badan oo aqli badan gabadhi uu damcay inuu soo dhaweysto gabadhi xumaanba muuntusin yaa dili rabtaa kulaman boodin xur arrin fiican way arrin fiican waxaana waan hayaa daawo waxaan ku hayaa bru ilbiriqsi wax ku dili inuu soo dhaweysto in ka shakeyn buu rabaa xur bal waran yaa dili rabtaa daawo walba anaa ku haya xayta sodohday baan isfahmi weynay waxaan rabaa inaan nolosha dhaafiyo si aniga aan u raaxaysto iyo ninkayga marka waxaan rabaa daawo khatar ah oo maartay aan si noolaanin inaad isiiso xur waa diyaar daawada anaa ku hayaa laakiin daawadan xur maamada waxay dhimanay 6 bilood ka bacdi daawadan 6 bilood ka bacdi way maamada dhiman laakiin waxaan ka rabaa subaxiiba koobka shaaha qaado ugu dar daawada qaado ugu dar ugu walaaqsi 6 bilood ka bacdi bay dhiman waxaana raacisaa maamada iyada ku dhaafi doontaba ayadaba meesha ku banayn doonto u nuglow hadalka u dabci madaxa ka dhunko biyaha weysada iyo qabayska u diyaari hooya dheh isku fiicnee intaana ku darbuuri waayahay bay tiri subax hore way bilowday inay ugu qasto kajiko ama qaado ugu qasto shaahi duqdina way u nuglaatay oo way u nuglaatay u jeclan sanaatay weysadii caanaheedii hooyo fiicni 3 bilood ka bacdiba hooyadina waa isdabacday gabadheedii bay ka dhigtay way isfurfurtay wanaag iyo qiimo iyo gabar wiilkeeda u qabo hooyo u tahay fiicni bay aragtay xagga waa isku fiicnaada gabadhi baa soo ordoon ninka waxay tiri warniyahow sodohday wax ka fiicanba maanta ma iimaan hooyo ka fiicanba maanta ilmaba soo dagayso niyo waxaan ka rabaa 3 bilood sunteed baa duqda ku maqan inta inaga dhimanin hooyo ka fiican maba helaayeen sunti waxaan kaga bixiyo daawo aan sunti kaga bixiyo inay iga dhimato anaa ma rabinba daawo aan sunti kaga bixiyo isi cudur maxaa ninka keenaa bixiya maadaama cudurka adiga aad keentay oo wixii sodohda lagu dili lahaa adiga aad keentay wixii waxa lagaga bixin lahaana keen inay dhimato ma rabin ninka intuu aad u farxay buu wuxuu yiri gabar yahay ani kuma siinin sun waxaan ku siiyay wuxuu yiri waa ma artay sanjabiil iyo waxyaalo la shiiday oo fiican oo quality leh oo qofka daawo u abaan ku siiyay waxaan uun rabay bur inaan ku tuso dadka dabeecadooda haday badalaan oo isku nuglaadaan oo isjeclaadaan dib inuu iimaaneen laakiin hadii la isku adkaado oo suu tafaahum imaado la isfahmi waayo oo hadalka intiisa xun la isla fiirsado dadku inay isnacayaan ilaa ay gaaraan inay isdilaan ani waxaan uun rabay inaan ku baro inuu qofku dabeecadiisa wax ka bedeli karo adigi waa un adigi sodohdana waa un sodohda ee labadiina markaad maamadii wanaag tusta idin wanaag bay ku tusta hadda sodohda wanaag tusta wanaag bay ku tusi hadday ayada wanaag tusta adiga wanaag baa tusi marka wuxuu waxaad ogaataa waxaan ku siiyay daawo ahaaye wanaaga un wada inta un baana ka rabay xigmada fiir marka in badan oo guriyahana maanta waxay ku dumayaan tafaahum yar suu tafaahum yar suu wax yar hadal yar oo la istagafay wax yar oo la isku dul qaadan karo wax yar oo la isla fahmi karo baa reero dhan iyo ilmo dhan ku gubanayaan marka dadku waxa loo baahan yahay hadaad wadaad tahay dadka xigmadaada uga faa'iidee hadaad oday tahay xigmadaada dadka uga faa'iidee hadaad gabar tahay xigmadaada dadka uga faa'iidee hadaad maamo tahay xigmadaada dadka uga faa'iidee qof walow meeshaad bulshada ka joogto adigoo wax xallin karto oo xigmad wax kugu keeni karto ummadda si kala geeyni ummadana ha isku sii dirin